Evo, si wanaagsan gudoomiye aad ugu baaqdo kaasta oo way jirtaa kulanta wanaagsan saaxiibeyaal meel walba joogtaan waxa aan ku suganahay xafiiska gudoomiyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Barco oo aan wareysi kooban kaga qaadi doono sakariye gudoomiye soo dhawow ugu horeen waxa aad naga warbixisaa wakaaladda biyaha shaqadeeda ay u hayso bulshada gaar ahaan xafiiskaaga iyo intii aad joogtay waxyaabihii aad qabatay aad xusi karto بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ربنا وران مريم ميسان قدومي هي شغالة بقشة النجوم مادين حقورة سجى قبل كيو كارهان وكارد بيها برو ونسود وني ونكم هالسنين نهتا نيجا ورما وكارد بيها برو ونستوشة كا دكمة وقابل سن إن ورا بسوا مقرسيسو بلشة بيها برو دمانتي ما نتوحى إلهي مهديا إن أفرت كوني مقالة ده ميلك فوق لبي 10 كيلومتر نبيه قارين وده دقيني أي دي بي ده مقالة ده دمان تود إن تود دقو بطان أي سي أم بيها وهور مرة إنتا أي وكالة ده كتلابستي وكالة ده بيها برعو حلا أساس يكون سغال بقول سغال يستقاشن كي مربا مرحلات بيسو مريسي مر قولها ديگان كاك عان تكو هي مر كي دنبي حكومة دي كل ميتميد أيا وزارة بيها لوريشي ورقة ديكريت مدحوينة يدو حير كالامريي بارلمان كالوريشي سيدو كالي مركا اي قعانتو لوكل كوهي وحي استعمال جدي لير كالشركة ده عيلاش مقالة دونا ويكو بناين وافر عيل بهيد وحينا وحانا قعانتو كوهي دولد دهوسي ومامل كيدو كوهي waxa lagu yeeshay shaqaalaha wakaaladda biyaha Barco mushaar ay ku yeeshaan 9 bilood ayala shiina wixii gaarsii kar waayeen wakaaladda biyaha wixii gaarsii kar waayeen magaalada Koonyaasheed waxa abuurmay shirkada private oo biyo bixiya markii xukuumadda kulmeetimid waxa hoos u dhacay shirkadihii waxa awoodii iyo kor qaadis lagu sameeyay wakaaladii waxa lagu wareejiyay wasaaradii waxaa loo qoday wakaaladda ilaa 12 xeel oo 14 xeel meelaha loo qoday stadium tan xeel baa hayn intan aan ku imiga shaqada kula wareegnay sanadkii waxaanu qodnay maanta 4 xeel waxa shaqeynaya 22 xeel baa maanta shaqeynaya oo active ah 4 koona magaalada biyo joogan waliba biyo macaan oo nadiif ah ay dadkaas dhamaantood cabaan oo helaan waajib ku xun faraya ama aanu shaqeynaa dadweynaha inaanu gaarsiino biyo ku filan shaqadeedu waa intaas alxamdulillaah maanta meel Barco biyo ka cabanaysa ma jirto maxay ku kala duwan yihiin shirkadihii private-ka ah ee markaas ee shaqeynayay iyo wakaaladda ee hadda dawladdu gacanta ku hayso dhamaantood imika biyo macaan marka aanu shaqada yimid laba ceel baa qadaraha dadkan oo ka fariisiyay labada ceel biyo macaan baa ku bedel marka waa biyo macaan oo kuwa dalka laga cabo kuwa ugu wanaagsan ay ku jiraan kharashaadka aad ka qaadaan dadka biyaha aad siisaan waa imisa imika waxaanu ka qaadnaa halka mitirka 12,000 leena dadka jilacsan ee dhibiyadana qaarkoodna free bay ku cabaan qaarna halka mitirku 5,000 leena lagu dhufto dadka biyaha gashi kari waaya waxaa lagu waraabay waxaan la yiraahdaa kiyaasoska meelaha biyaha lagu iibiyo iyagana 7,000 leena ayaa laga siiyaa waxay halka mitirku ku soo fadhiisanaysaa foostadu halka mitirku waa 5 foosto waxay ku fadhiisataa 2,500 leena 2,300 leena ayay ku fadhiisanaysaa marka waxaan filayaa in dalka kuwa wakaaladaha ku jabanaan ku jirno qolaha ceelasha shirkadihii jiray intooda badan wayna quseeno meesha uu ka baxay wakaaladda kala wareegtay hal shirkadood mooyane taasna ayaan dhowdba biyihii lagu joojiyay inay biyo kale sameeyso sababtoo ah ma kontrola lasmuna dhexwadi karo private iyo public wuxuu waa biyo led maaha beebo ka hadda isjiiraan cid aad cabaysay iyo cid aad ka talaalanaysay yacudda hodhota waxyeelo hadda ka timaado lagala xisaabtamay ayaan jirin markaa sidaa ugeed wasaaradda markuu wasiir caalimid waraaq ku joojiyey
إما كان حافظتي أنك بيها قلناي شركتها سورة بجرين عاف ماتك أوكالي فرق إنتي لك باود حيا بيها يجو بحين جرين يكو هاد دينكو تتقسيسان أحيات سيدة كوا بورمين بيها تقوائي وكالة داودي ويدي إنا التقانو أوكيا كبعدي رسقضو لا بقولو قريا وحيسي سيدولو دهوسي إنا بيه قلنكو سميا ما دام شرعينا يسبدلي وكالة دينا كفلانتين بيها برعو يدو لمانتي كفلانتاي وحلوغا بعضو مانتا مجرد وعلى القرار تدخلنا معنا والبين مكوسكا سوچرانو بيها وكالة دي كشدا وكالة دا شركة عن هين وكالة شقيس هادا مجرد ان مقالة دا اي ورابيسو بقول كبه سكالة سكاشن وكالة دا كشقيس بويدانا كمشقيان انتا براي فتكانا وين كوبان مدادان حلك هين اي سيدا قرن كبوغي هاي اما دونود باوقت هاي وحتاقنا وحسحر برار لارادو وشيدا الكي ساميي بابكي شقدي ساميي اسبير باتيكي ساميي شي كستو وكالة قيمة وكتوغوك لابلاب اما سايد نقط ان حدنا وكالة دهان وما نان ليعين شيدا الكا وقتي دا قير كدوح نوغو مجري فوصدي تدوية 30 دولار إلى أي جارين لا بقول يصدون دولار ملا بقول يتضيطون دولار إمي كلفت هذه ولي سحر بركة قاتل شيء ذلك وبقول يستيتون دولار بنوقي ما دا واحد ودري مساء أنت سو لفرن كسوق لبودين حتى أنا أنا كمان أنا كردين دت كيبيع أنا كوا إيه جنا دت كتشلا تشلا حسن إني صورت قلين حتى أنا واحد نقطتين وكالة عن كعيرنا وحيد سعود علينا خور مركز سمعنا وحن سويب سنعي أفر قاري سنتك السحرور كجري وحن قدنا أفر عيل وحن سويب سنع أفر كيلو متر أو بيبا والعقدة دو قاركود قاريين بقول كنو دولار وحاسو هور مرا وحن سمعنا الشقالة تريرين بلين أو سمعنا وحن حفيسة بلين كاليسنا وطبعوين كو سمعنا يو شقالي يجوغي با أما قلبها نقطو أما ديسها نقطو waxaan dhisnay laba hoosto oo midna gaadiidka la galiyo midna beebki aan soo yibinay lagu xareeyo waxaan soo yibinay oo dayactir ku sameeyay mashiina badan oo ila afar mashiino waaweyn oo biyo lagu soo saara wax qabadkaas wuxuu noo suurtagalay sanadkii dhamaaday oo sixir bararkaasna taagnaa waxaan naga caawiyay oo aan ku sii amaahanay banka jamhuuriyadda Soomaaliland runtii wada shaqeyn 12 sano oo ka gudbay 12 sano oo u dambeeyay wada shaqeyn joogtaan leena oo waxnoo si fududaya wakaaladuna waxaas iska bixiso marka aynu ka nimaadno arrimaha iyo wax qabadkaas iyo shaqada baaxadda leh aad ka qabateen magaalada intii aad joogteen waxaad ii sheegtay in shaqaalaha wakaaladda laftigoodu aanay xuquuqdooda si toos ah u heli jirin markii wakaaladdu aanay meesha ku jirin bal hadda ka warramada shaqeyntii shaqaalaha iyo xuquuqdoodii xaqiiqdii wax dhimaarayaan wax shaqaala abuur sameeyay waxa jira dawladda hoose iyo wakaaladda biyaha burco gobolkaba waxaanu haynaa shaqaala tira badan si joogta mushaar ku hela si joogta tababaro hela si joogta baahidooda u daboosho bil quraan aan kuma yeeshaan bil walba si joogta mushaar ku hela dhanka kale gudoomiye waxa jira inta badan in ay soo noqdaan abaaro iyo dhibaatooyin ay sababaan abaarahaasi oo ka dhaca deegaanada ku xeeran magaalada wakaaladu awood ma leedahay in ay biyo gaarsiiso hadii loo baahdo meelahaas oo kale mise magaaladu umay ku filantahay annagu waxaan ku tirsanahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha muddadii abaaruhu soo celinayeen noqonayeen qayb weyn baan ku qaadanaa ceelasha laga dhaamiya oo amarka nagu soo siiyay wasiirku markay abaar timaado afar ceel baa loo xiraa oo looga dhaamiya booyada systemka booyada waan u fududeynaa wixii wasaaraddeeda annagu aan isla kaashanaynana wixii miyiga booyad loo diray lafteeda waa ka qayb qaadanaa sanad kasta abaaraha wakaaladda biyaha burco hormuud bay noqotay bulshada burco waana ka qayb qaadata ugu dambeyn gudoomiye hadan kula kaftamo su'aal kaftana ku weydiiyo inta badan waxaa lahaa dadweynaha reer burco ay gacsiyeen waxaana u sababa biyaha cabbeen bal arrinka maxaad uga sheegi kartaa waa si wanaagsan gudoomiye aad uga wada gacsata oo maxaa way jirtaa waxaan filayaa biyihii beriga hore la isticmaali jiray biyahan imika la isticmaalay inay kala difran yihiin biyihii la isticmaali jiray waa dhuurta ceelashii gaagaabnaa baa la isticmaali jiray oo weliba mitirkooda koobnaa 7 mitir waxaa filaya dadka imika burco populationka ugu badnaa ee dhashay intii wakaaladda 10 sano ama dhowr 10 sano ay jirtay
ama 20 sano way tahay inay dad ilka xasan dhashaan ee wayo warun waxa ku jira biyaha waxa een macdana runti xaalashay ma kala qodaa 200 meter xaalashay biriga biyaha lagu isticmaali jirnaa kugu dheer 10 meter baa marka imika ma jiraan marka nooc xaalashay ma qodi biyihi ka soo baxay sababaha haa ya sababaha biriga hore laakiin imika caafimaad ahaan wala baara ceelka macdanta ku badan tahay ama qaraar ku badan yihiin waa la daboolaa lama isticmaalo aad u mahadsantid aad u mahadsantid.